tartanka koobka rabadaanta ee kooxaha kubada cagta degmada Ceyrga ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay garoonka Dala Stadium ee magaaladaasi waxana koobkaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag oo muddo uu socon doono ku tartami doona 14 kooxood oo isugu jira kooxaha heerka koobaad iyo kooxaha heerka labaad munaasabadii lagu daafuray koobkaasina waxa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag xildhibaano ka tirsan degmada Ceyrga saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka ciyaartoy iyo masuuliyiin kale ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay madaxa qaban qaabada koobka bisha Ramadaan Maxamed Cabdi Yuusuf koobkan waxa loo qabtay koobka bisha Ramadaan iyo inaan ay saddex galan dhalinyarada gobolka Sanaag loo helay ciyaartoy tayo wanaagsan oo soo kaca gobolka Sanaag uga qayb gala goobta soo socda hadda la yado koobkan waxa ka qayb galaya 8 kooxood oo group A iyo 6 kooxood oo heerka labaad ah maanta bilow yahay insha Allah bismillaah kareem uu soconayaa ila iyo inta bisha Ramadaan sidoo kalena waxa halkaasii hadalkaysa kala dambeeyay Jimcaale Jaamac Ibraahin maamulaha waaxda cashuuraha ee gobolka Sanaag madaxa howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka ciyaarto hore iyo masuuliyiin kale waxaan bilaabanaynaa ama furanaynaa koobkii Ramadaanta ee magaalada Ceyrgaabo kooxaha sare ee da koobkii weyn oo furanayaa waa soo dhaweynaynaa koobkiina maanta uu bilaabmay Serie A iyo Serie B-da waxaan aad ugu rajaynayaa inuu si fiican si nabadgelyo oo wanaagsan u dhamaado dhalinyarada waxaan leeyahay nin cadowde laga badi waxaan leeyahay dhalinyarada halka ku ciyaaraysay inuu duceyno iyada ay rabadaan tahay koobkiina maanta Ilaahay waxaan leeyahay nabadgelyaha ugu dhameeyo laguna bilaysahan inta koob ku soconayo insha Allah waxaan lahay ku ila joogaa mar walba gabagabadii munaasabadan lagu daafuray koobka bisha Ramadaan waxa halkaas ka hadlay xildhibaan Qamar Taleexo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceyrgaabo isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guureed oo dhalinta halkaas ku ciyaaraysay dardaaran u jeediyay maanta waxa noo bilaabmay koobkii Ramadaanta oo ka kooban laba kooxood laba qaybood Serbi oo ah lix kooxood seere ee ah ee ah iyo toddoba kooxood koobka waxa looga dan leeyahay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha waxay uga dan leedahay iska dhexgalka bulshada dhalinyarada inay soo baxaan dad tayo leh oo akhlaaqdooda iyo edaabtooda sarreyso gobolkana dib u anfici doono ciyaaraha Cabdisaaq Waabir Roble agaasimaha dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Labeeye waxa leeyahay wax walba la qabtaa waxay yeelan doonaan miradhal wasaaraduna waxaan rajaynayaa dhalinyarta soo bixi doonta inay mid ay aad ugu raaxeyqi doonto ay noqon doonto gobolkana inuu noqon doono gobolkii hore loo yaqaanay adigoo dhalinyarada kamid aad u ciyaartoygii kamid maanta waxaad muddo gacan fiican in loo dhiibay maanta ciyaartoyda intaa kadib ciyaartoyda waxaan ku boorinayaa had iyo jeer inay sameeyaan ruux riyada waxa weeye isdhexgalka riyadadu nooc kastaba ha ahaatee sportsku nooc kastaba ha ahaado kubada qura maaha waxaan codsanayaa in la dardar geliyo ciyaartii ciyaar hoodan ama orod ha noqoto ama kubadii kolayda ha noqoto ama nooc kastaba ha noqoto oo laga soo bilaabo especially iskuulada baan cabdo ku farayaa inaad culays u isa saartid intaa kadib xukuumadda waxaan u sheegayaa gobolka Sanaag waxay ka mid tahay gobollada dalka ay ka mid tahay in la daryeelo dhalinyarada in la dalyeero oo kooxaha ciyaartoyga la daryeelo oo xafiisi loo furo oo sida aad ugu tagaysaan dhulka kale toba in loogu yimaado dareysada iyo wax kasta laga haqdiro Cabdiraxmaan Axmed Ilsari.